runtii taariikhdu waa muhiim. Ummad aan taariikh lahayn yacni wax badan baa ka maqnaanaya, meel ay u socotana ma garanayso. Iminka waqtiyadan dambe dad badan oo dee taariikho la duuduubay iyo mid qoraal laga sameeyeyba way jirtaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxani waa xadhig isu dhiib, qori isu dhiib. Yacni annagu wixii aan taariikh soo marnay iyo xaaladda qarankani soo maray, qorigiisii waxaan u dhiibnay iminka dhallinyarada, kuwa mustaqbalku 77% waxaa la yidhi waa dhallinyaro Somaliland, mustaqbalku iyagaa leh, iyagaa mas-uulka ah. Baashan qabyaaladdina waxa weeyaan taa ina qaribtay mar walba yacni dilaysa wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaa wanaagsan qofku inuu qiimaha anigu waxaan ku qiimeeyaa dad kaloo qiimeeya way jiraan iyo caalamkaba oo sameeya qiyaas, laakiin anigu markaan qiimeeyo 250 milyan dada ayaa ku dhintay halgankii qarnimada Soomaaliland ku taagantay. Marka lagu daro kuwa darxumada u dhintay, kanaacadu dishay, Jonesku dilay, qaxootiyadu ku dhintay, kuwaasaan iyaguna tiro lahayn oo aan qiyaastan la sheego ku jirin. Marka qiimahaasi qarankan inagu jooga, dhallinyaradu inay ilaaliso, ay taariikhdooda ogaato, oo qiimaha wadaniyaddu leedahay ay ka xoog badato ta qabyaaladda ayaa muhiima. Intaasaan dhallinyarada ku dardaaraya buuggan waxa weeyaan sida magaciisa ku qoran, dambiishii halganka iyo kacdoonkii ardayda. Ardayba hadda waxaan ahayn beriga dhallinyaraan ahay, idinka idin laaleeg 1982 dad dhallinyaro oo weliba aad u da'yar baanu ahayn. Waxaanu sameynay kacdoonkii deer waa maqasheen, bilaabmay waqtiga kacdoonkaasina waa kacdoonkii yacni dhimishii halganka, yacni halganku wuu socday oo horteedna wuu socday. Ragu weysan oo dee baxayna way jiraan, laakiin kacdoonkan wuxuu noqday kii sii horiyey oo arday fara badan ayaa talowday. Aniga lafteeda xilligii aan tallaabay waxa ahayd xilliyada 1983 baan tallaabay, ummaduna noocaasoo kale ahayd. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay taariikhdiina ogaada, dadka waaweyne waayeelka ee dee iyaguna caruuraha dhalay dee bugaagta taariikhda, bugaagta dhallinyaradu ma iibsan karto bugaagta, iyo ha u iibiyaan caruurtooda baladliis. Kuwa waxay haystaan hadda waxaan leeyahay iyaguna ha gaadhsiiyaan dhallinyarada oo 1000 buug iyo 2000 buug iyo iibsan karaane, ha iibiyaan oo wixii taariikha hadday buuganta iyo haddii bugaag kale la qoro tahayba ha gaadhsiiyaan dhallinyarada oo iskuullada ha u qeybiyaan. Taasaan ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.